السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أسعدت دمانتين ونين سلام يا ملو البوا جوكتان يا غور والبايدين تا وبرادر كينا عبد الفتاح يري عدوغو براتين هدي يجاري نو يدن لسو وداغو ويابيها مركاسي برشادة إسلا دحمريان ما أنت إن شاء الله برامج كان وحنا كذا هاللي ضنا الفنان قمر سوداني أو مركزي على مدها ماسونية دا أما على مدى شيادين تا كسم وغطي قيب كم ذا مذا حيسا بلشدة صوماليد أما دوينا صوماليدنا أما دلنيرة صوماليد سائد مركا أي أود وذان هذا بارين كاسي أيان وح كده ضنا ماسونية دا محيط هاي يان اللو أذيك سذا ماسونية دا يلو أذيك سذا محانا كيني كرا إن مركاسي قوف ماسونياد أما علامد إن أو مركاسي مدحيس كسو سبرو إنو أقون أوليه إنو سن أقون أوليهن إنتبا هدية تامركو كوهو ريسي أدن صوبو غطي سودبو هدية عدرونو اللي جوكتنا أسحابتين أدكمي دهيد أدباد وقوما سنتا هدية أدى أتمن أسحابتين أكمن نخو فيديو غاننا هكي لابينا إنا إنو لغرسان لغرين تا إنو لغرسان ديري قلينا إنو نغنسا أسحاب إذن كو أكرا هاتنا برامجكي أما فاقدين تاري ماسي أيان قدها أقول دونا إن شاء الله أزعب دي شرفت لماركي أن دي بيس كوغوسو النغوني قمر سوداني شو قبناي أيا واحد لغو أركي مدحيسا او جران كدبنا دينا مدحيسا كميدا اما قيب كميدا مدحيسا اي كو سبران تهاي علامدة سيدا حاقل كاة علامدة سي اي علامدة كلا او بدن ايا جران اي ادهك سيدان قولة ليرادو ماسونية دا قولة دان ماسونية دا وحي ادهك سيدان انت بدن داد كمركاسي عانكا اما بلشدر دحضو دا كوله مقعا كوله سيدا فنانين تا اما داد كمعناها dadka fashion ko kale adiga aktarada dad badan ayay adeegsadaan taasi oo markaasi ay ku doonayaan macnaha calaamadahooda ama waxyaabaha ay iga isticmaalaan in markaasi fanaankaasi ay ka muuqato inta badan fanaankana waxay heshiis kula galaan in hadii uu aqbalo heshiiskooda aan ay ka dhigo doonaan maalmo gudahooda oo arki doono bulshooyin badan oo ku xirma calaamadan saddex xagalka ah iyo calaamado kale ayaa jiro markaasi ay muujin jireen fanaaniinta hadda caalamka ka heesta ama ku luuqaysa macnaha luuqadaha qalaad ee macnaha markaasi aan luuqadeenan ahayn badan ayaa markaasi ka mid ah oo inta ay markaasi qoladaasi maasooniyada ay heshiis la galeen laakiin heshiiskooda uusan ahayn heshiis markaasi yacni wixii doonaan sameyn karaan yaani qofka markuu qoladaasi uu ku biirayo waxa loo keenay doonaa warqado uusan fahmeynin xataa waxa ku qoran uusan fahmeynin looga baahan yahay oo kaliya inuu saxiix saaro warqadii loo keenay oo saxiix saarane waxa la leeyahay waxaan ka dhigi doonaa qof markaasi dad badan ay ku xiran yihiin aan noqdo muddo gudaheedana aan aad ku noqonaysid laakiin qofkaasi markaasi waxaa lagala wareegay wax walba oo asiga shakhsi ahaantiisa u sameysan lahaa ayaa lagala wareegay sida markii uu show qabanayo inuu san kaliis show qabsan kareen ilaa iyaga markaasi ay show u qabtaan dakhliga ka soo gala inuu san asiga maamulan kareen ee ayaga dakhligaasi ay gacanta ugu soo dhaceeso intaasi waxa kaaga daran hadii uu qofkaasi fahmo yaani waxa noqonaysa adiga qof la heesta ayaa noqonaysa qof la heesta ayaa noqonaysa tusaale ahaan adigoo lagu heesto oo qof u shaqeynayo kale markii aad shaqeysid lacagtii aad shaqeysay qofkani ayaa gacanta isku dhaceysa adigii aad shaqeysay gacantaada kuma dhaceyso hadii aad rabto inaad show qabsato ama inaad macnaha meel aadana waa in ayaga awalan markaasi ay ka soo go'daa aadista meel aad aadaysid yaani naftaada xur uma noqonaysid qof xur ah ma noqonaysid iyaga ayaa ku xukumaayo iyaga ayaa ku hoggaaminaya hadba meesha ay ku jeediyaan ayaad u jeesanaysa haddii ay ku dhahaan show baa lagu qabanaya waa ku qabanayaan haddii ay show ma lagu qabanayo lagu dhahana ma lagu qabanayo adiga haddaad dalbatidna cid kaa yeelaysa ma laha ilaa iyaga mooyaane ay markaasi ay show ku qabtaan waxay ku leeyihiin wixii anaga aan ogolnahay oo keliya ayaa sameyn kartaa taasina waxay noqonaysaa caburin qofka la caburinayo markii aan dib u soo noqonno walaalkeena qamar suudaani dadka sida ay sheegayaan
qiila waqaala iyo waa la yiri waa la sheegay aad baa looga fiican yahay laakiin waxaa arkay in markaasi calaamadii ay dadka sheegayeen in markaasi ay ka muuqato qayb ka mid ah madaxiisa hees uu soo qaaday mari aan dhaweyn oo u qaaday gabar soomaaliyeed Maryan Axmed la yiraahdo ay ku dhex jirto ayaa la leeyahay waxa ku dhex jirto dhawaaqa masoniyada ama dhawaaq ay gooni u leeyihiin iyaga ama fanaaniinta muujiyaan farahaba ka muujiyaan ama jirkooda meel ka mid ah ka muuqato calaamadooda in heestaasi ay ku jirto yaani erayga masoniyada oo wadanka ama luqadda qalaad lagu yiraahdo runtii heesta Qamar Suudaani ama heesta Maryan Axmed ay aad baan u dhageystay waa ku celceliyay haddana iga ma soo bixin wax la yiraahdo markaasi wixii laga dhex sheegayay meesan iga soo bixin waxaan u soo qaadan waayay heesta sababteedu waxay tahay wax aanan hubin inaan soo qaato ayaan diidaya mid kale waxa jirta tusaale marka qof fanaan ah hees cusub soo saaro oo heestiisa ay soo gasho baraha bulshada ama YouTube ka ay soo gasho waxa jiraan channel kale ama dad kale oo isticmaala YouTube ka inta ay video-gaasi qaadaan ay markaasi ka sii beec mashtaraan ama markaasi ay channelada ay leeyihiin ay sii galiyaan marka dadka hadda waxay ku leeyihiin heestaasi waxa ku jirto calaamad ama dhawaaq ay macnaha og gooni tahay qolada shayaadinta ama qolada masoniyada ee gaalada ee diinta aanan heesanin oo diin gaal heesta waxa laga yaabaa marka in dadkan way iska dhib badan yihiin dad badan oo waxa jiro iska dhib badan adigoon macnaha waxba ka sameynin adigoon macnaha dhibaato u geysanin adigoo aqoonin qofkaani iyo asagoo ku aqoonin ba in markaasi videogaagu iska saaq oo iska qaato kadibna uu ku sameeyo adid inuu ku sameeyo oo waxyaabo adiga markaasi aan gelinin oo dib u soo geliyo aad iyo aad horta aniga heestaasi aad baan ugu cishcishtay Qamar Suudaani waan dhageystay laakiin waxay iga soo baxay malaha dadku waxay sheegayaan 4 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo intuu dhaxle ayay ku jirtaa erayga masoniyada ama erayga macnaha markaasi ay qoladaasi masoniyada ay isticmaalaan waxaana geystay daqiiqada 4 ilaa daqiiqada 6 wax iga soo baxayna ma jirto laakiin calaamada ay Qamar Suudaani ay kaga sibran tahay qaybta madaxiisa waxa laga yaabaa inuu ugu sabirtay qaab fashion ahaan ama haraga inuu u sabirtay oo ugu sabirtay waxa jiraan dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo maanta markay madax jaranayaan halkaasii geliya 3 xariiqan waxay geliyaan 2 xariiqan waxay ku sabirtaan qaarkood mas qaar waxay ku sameystaan magac xaraf A ama B ama magacyo ayay markaasii ku sabirtaan waa dhalinyarada hadda jirta marka hadii uu Qamar Suudaani ee qoladaasi uu ku biiray oo diinta ka baxay sidoo uu la xariiray yaa la xariiriyay halkii oo halkoo ku bartay dadkaasi dadkaasi Soomaaliya ma ka shaqeeyaan Soomaaliya ma joogan waa maya Qamar Suudaani meeshii uu joogaa hadee maanta ay noqon lahayd qurba hadee noqon lahayd waxa la isdhiilaa 100% waa loo badin lahaa oo waxa la dhiilaa uu tagay ninkaasi waxa weeyaa diib oo mar calaamadaas ka soo muuqato qurbana joogo 100% dadka yaani waa laga dhaadhicin kara laakiin Qamar Suudaani waa nin dalkiisa joogo waliba shoogi hadda ugu dambeeyay oo ka qabsaday Somaliland Hargeysa in arinta la isweydiyo ama arinta isweydiinta mudan waxay tahay Qamar Suudaani qaabkee ayuu markaasi dadkaasi kula xariiray heshiis nuucee ayay galeen yaani sidee isku fahmeen dadkaasna yaani Qamar Suudaani sidee markaasi heshiis ay ku wada galeen ama saxiix ay ku wada qaateen Qamar Suudaani ma aha nin ku heesa luqadaha kale ku heesa ma aha wuxuu ku heesa luqada Soomaaliga ayuu ku heesa marka arintaasi aniga markii aan dib u baaray runtii wax lagu degdegi karo oo markaasi yaani la dhihi karo qofkaasi isbarga diinta looga saari kara ma aha waa jiraan waad aragteen dhalinyaro badan oo madaxa markii ay jaranayaan qaababkii aan idin soo sheegay u jirta marka qofka ma aha in ismarkii hore looga degdego calaamad kristaan lagu soo agalajiyo la dhaho Qamar diinto ka baxay Qamar saano yeelay Qamar intoo ka dhacay Qamar saano aha Soomaalida aan aragno aan ka qaadno ama aan maqalno aan ka qaadno weeyaan marka arintan oo kala qofka in lagu degdego aad bay ugu fiican tahay waxaa wanaagsan in markaasi aad sameeso wax la yiraado tixraac inaad sameeso Soomaalida intada badan maanta wax tixraac la yiraado ma sameeso ama dabagal wax la yiraado ma sameesa
isla markii wixii ay kugu arkaan ayay kugu xugminayaan marka arintaasii aad ba loogu fiican yahay waxaan isla daba doonaa video oo qamar suudaani oo soo duubay markii arimahani ay ku bateen meediyaha ku cana cadeynayo inuu yahay qof muslim ah bal video gani ayaan isla daawareyna waan isku soo noqoneyna بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه لما نبدا الصلاه والسلام يا ملك استضافة عالم كتشوغان وحن ربا سؤال بدن وقلبي قد كيف وحيينا نبقى جوابه ما المهم بوحوا لح سعودة برابل سعودة اما مدى لح ديلا فالسيمو اما ارياء كوحو شرب ضيالة اي حوود اقلنيان واحنا ندين تكبحي ما يصيدان كعبد إلهي بقى كما قندرنا وحن ربع إنان عديو إنان هيقف إسلامة وإلهي النبي جيسى محمد بجعل اللهم صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا هو أشهد أن محمد عبد ورسوله وحن ربع صدوك له إنان كجوابه هستا يزورك صوركو sida fiidiyowgaani ku wada daawateen qamar suudaani wuxuu sheegay inuu yahay qof islaam ah muslim ah oo diinta ka bixin laakiin ay dadka ay ka saarayaan diinta soomaalida inta badan wax looga baahan yahay hadii aad qof shay ku aragto in markaasi aad hadii aad doonayso waxaasi inaad ogaato ama qofka inaad wax ka sheegto muhiimadu waxay tahay waa inaad daba gashaa arintani aad soo ogaataa halka ay markaasi ku dambeeso ama ay ka soo bilaabatay ama ay ku dhamaanayso kadib bulshadu waxaa wanaagsan inaad ula hortimaadaan yacni wax markaasi ka dhaadhici kara ama bulshadu markaasi wax tusaale weyn ka bixin kara laakiin waxaa arkayaa dad badan inay iska soo qaateen ee dhahayaan qamar suudaani diintoo ka baxay waxaabaa teetalo badana lagu soo qoray qamar suudaani taan oo yaalay qamar suudaani diinoo ka baxay qamar suudaani aad iyo aada looga wanaagsan yahay degdegana ma fiicno barnaamijkayga qamar suudaani aan kaga hadlay halkaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa waxaan idin leeyahay dhammaantiina waxaanan hubina ha ku degdegina ilaa markaasi waxaana aad sal iyo raadka meesha ay ka soo bilaabatay ilaa meesha ay ku dhammaatay idinkoo aana markaasi caddeyn aanu u haynina in markaasi aad ku soo degdegtaan oo ismarkiiba qofka ku shaacisaan social media aad baa looga fiican yahay waxaan idin leeyahay waa baraadarkiina cusuftaah yare oo idinkaga tagayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meelka meel walba aa kala joogtaan nabadgelyo ku wada jooga insha allah bashbash iyo baraara caafimaad kulankan kulanka xiga ama fiidiyogaana fiidiyoga xiga inagoo bashbash iyo baraara oo caafimaad qabna rabbi dib ha isku keenso celiyo salaama